All right, assalamu alaikum warahmatullahi team Opulence Empire added by the mentee din salaamay inshaallah maanta waxaan sameeynaa training ki aha oo asbuuc hore ay noo bilaabay oo ah qofka markuu ganacsiga soo galo waxa jirto shan protocol shan wado oo loo baahan yahay qofka inuu maro sidii uu ooga mar dhaliyo ganacsiga okay so asbuuc hore hadii aan ku sameeyo review ama muraajaceen waxaynu ka hadalnay protocol number 1 waxa ahayd midan waxa ahayd sidii aad u sameysatid hot iyo cold leads leads waxa way dadka arjeenaysa ama waxna ka iibsadaan ama ay kugu soo biiraan laba meel ay ka iman karaan marka dad waxa way dad local kaaga ah oo isku magaalo joogtaan aad taqaanaan dadna waxa way dad global ah adduunka dacladiisa joogo okay labadaas sidee loola xariiraa markay noqoto social media okay social media sidee loo xariiraa Okay. Mid labaad oo maanta ka hadleyno waa midani oo ah in aad sameysid waxa la dhaho like and trust. Ganacsigan waxa kaliya uu ku dhisan yahay maxaa waay? Dadka hadii aysan ka helin adiga, aysan ku aaminsaneen, waxa don't see. Ha ilaahay uma dahab. Siis malab. Wax Allah leh wax ugu macaan. Ugu fiican indhaha ugu ruxsan ee arkaan hadiisan adiga ku aaminsaneen ama aysan ku jecleen shakhsinimadaada looma yaabo inay ka hoos qaadaan okay sidoo kale muxuu halkan ku qoray without an agenda siin ugna agenda waxa waaye qofka marka danka leedahay marka aad sameeyneysa like and trust wa inuu qofka asaga ka hela adiga oonan asagoon ku arkeenin inaad asaga un danka leedahay ha shakhsinimadaada okay marka la hadlaysid waxa ku leeyihiin waxaad ogaanaysaa laba mid qofka danaha goonida uu leeyahay markay noqoto caafimaadkiisa ama markay noqoto dhaqaalihiisa okay maxay tahay danaha goonida uu leeyahay ogaanaysaa taas oo mid labaad oo maanta aad uga hadleyno ka saddexaadna waxa waaye alaabta alaabta aad iibisma taqaanaa maxay yihiin maxayse kala yihiin asbuuca dambe aan sameyn doonaa insha Allah okay kan afraadna waa kana business inaad business ka sharaxdid Okay, number 5 no waatan ugu muhiimsan oo ah sidee loo soo rajid gareeyaa qof ama VIP ah customer kaaga ama qof ah partner kaaga. Jidka loo maro maxay tahay? Okay? All right. Waa kana maanta number 2 baynu saaraneyna diirada. Okay? Like and trust. Maxay tahay process kama ka jidka loo maro maxay tahay? Jidka loo maro waxa waaye marka hore inaad qofka la sameysatid kalsooni. Ha, kalsooni. Aysan ku jirin wax agenda ah. Okay waxaad markaas qofka ka rabtid aysan ku jirin inaad la sameysid xiriir agenda hamesha ka saar qofka inaad wax ka rabtid miskaxnaada gadaal yes waxa rabta insha Allah inaad u soo bandhigtid laakiin diirada ka ma saareys markii hore diirada waxa saareysa qofkani inaad markii hore isbartid lana sameysid dhexgal oo ah aamin ku jiro okay aamin ku jiro marka taas sameysid waxaad ogaanaysaa waxaad ogaanaysaa qofkani baahidu u qabo markay noqoto caafimaadkiisa iyo markay noqoto dhaqaalihiisa waana labada wax ugu waaweyn aan dadka ka saacideyna ganacsigan maxaa dadka saacideyna caafimaadkooda iyo dhaqaalahooda all right marka ogaatid baahidu qofka markaas qabo waad ogaatay qofki marka la sheekaysatay soo bandhigtay adiga sheekadaada aad ogaatay baahida aad qabtid maxaa sameeyneysaa inaad la qabsatid an appointment okay kulankaas oo aad ugu soo bandhigaysid waxaad iibisid iyo ganacsigaaga wuxuu yahay adiga oo aan qofka la sameeynin xariir kalsooni isbarasho aad iyo aad u adagta inuu ka soo wardoono ganacsigaaga ha laakiin markuu qofka ku yaqaano ha waa abaay ramlo okay haa waa abaay hodan waa qof aad taqaanid okay so qofkii waxa galaya yacni maxay ahayd kalsoonina ma ahe kelmadda raadinaya waxa galaya xil haa xil buu saaraya allah abaay ramla ku yartay right abaay rooda ku yartay wana imaada waay xariir leedahay laakiin qof aadan ogoonin marka u dirtid imisa jeer ay ku dhacdo qof inta wax u dirtay uu fiiriyo oo soo jawaabin qofka maxay tahay qof xariir fiican lahayn waay qofka xariir fiican leedahay wajiga inuu iska hadlay ma rabo ugu yaraan wuxuu ku dhahayaa iga raaliho walaal ama abaayo ma iman karo ugu yaraan
because xariirka aa ooga mahiinsan wax kasta okay soomaalidu waxay ku maamadaa gacan la barkan doona lama yaqaan soomaaheen okay maanta waxa laga yaa adigana u baahan tahay laakiin biru ku baahan doona so aad iyo aad marka soo ilaalinna qofka xariirka iyo wajiga right hadaynu nahay ganacsigan waa sidii oo kale dadka waxay saga tuurin marka xariir la sameeyo ha wareeso xaaladay ku jiraan maxay tahay marka wareesatid ay kasoo dhaxbaxaysa xaaladay ku jiraan iyo baahidooda baahida qofka marka taqaanida waa marka ugu fiican okay all right conversation ka ugu horeeya xariirka ugu horeeya waa inaysan ku jirin agenda haba yaraatee ganacsi iyo alaab waxa ka hadlaysa haba yaraatee malaha okay waxay ku leeyihiin 10 qof oo loo diro fariin private ah okay marka ay ka soo jawaabaan greeting-ki ki aan soo barana protocol-ki 1 subax walba dadka inaa u dirtid soo ma aheyn salaan ki dabaaldegayo dhalashadiisi ki dabaaldegayo ganacsi cusub uu bilaabay ki dabaaldegayo xaflad waxay doonta ahaato aad u dirtay 10 qof aad u dirtid fariintaas waxa lagu leeyahay hal ama labo aad ka soo jawaabayso oo na yeelaysa hadhowti inay kula sameeyaan kulan okay kulankii aad ka aad weydiisatay protocol 1 marka qofka u hanbaliyeysid uu soo jawaabo waa kii aad dhahaysay waa ku faraxsanahay jawaabteedii inaad ka heshay ha waa jeclaan lahaa inaan xiriir sameyno maalin maalintiisba kulmi karnaa okay ama waa kana whatsapp numberkayga numberkaaga isii saan halkaas ugu wada xiriirno because messenger-ka aniga number 1 ka ah markii la igu soo diray fariin messenger 10 kadib aan arkaa qof kasta ma fiiriyo laakiin qof kasta whatsapp-kan duu ku hayaa waa waa taleefankiisa duudaas ku hayaa messenger-ka qof kasta taleefan kuma haysto ani taleefankayga uma jiro messenger-ka okay hadaan soo degsadana waa ka saaraa so that's why whatsapp-ka qof kasta whatsapp-ka u fiican okay whatsapp-ka qofka muhiim ina ka qaatid so waa kan 10 qof aad cusuntid aad tiraadid heblay heblaayo kulan aan qabsanno yacni aan isbaranno ma aha ta ganacsiya aan isbaranno 10 hal ama laba ku dhahayso okay okay so 100 qof meeqa ku dhahayso okay haddii ugu booto 5 qof right waa kaasa waa wixii u tahay ganacsigeena numbers game the more people are ahead of shit the more chance guy u badan yahay okay all right maxaa kale halkan wuxuu ku leeyahay and wuxuu ku sheegayaa statistican okay tirikoob kan la sameeyay oo ah 10 qofba inay hal ama laba ku dhahayaan yes waxay ku ogalaanaysa inaad xoojisid communication skills ka saadadka oo la hadlaysid okay marka ugu horeeyso asbuuci ugu horeeyso marka maalinka 10 qof la hadlayso waa 100 qof ayuu dhahan right waxa laga yaabaa asbuuci ugu horeeyay in 2 qof ama 3 qof ay ku soo jawaabtay asbuuc adama maadaama aad sameysay oo xirfad kala dhaxbaxday waxa laga yaabaa nambarkii inuu isku bedelo 5 kii dambe 10 kii dambe hadbu wasii kubciisa okay so adigana barasho ku jirtaa so waa kaasa that's why you could record kan u sameeyeen saad u ogaatid qof kasta inuu sa yes ku dhahayn 10 hal ama laba ku soo jawaabayso okay boxiga si fiican baan uga hadalay asbuuc hore okay aad iyo aad ayuu u hambalyeenaya hadda ayaan dhaweyd walaalkeen waxa u maleen Hassan inuu ahaa qofkii dhahay waxa rabaa inaan dalbado een boxiga mise waxay ahaayeen Umar iyo xaaskiisa UK adiga qof ay soo dhigaayay my 5 ka dhahay boxiga rabaa inaan dalbado xay ka dalbada okay masha Allah mise Sunday-da kulankeena ahayd waxay tahay boxiga qofka haysan fadlan dalbado hadda dadka cusub waxay ku darsan karaan welcome package kooda waa $100 waa $100 laakiin malaayiin kaga soo bixi karto why boxiga maxaa ku jiro koo waxa ku jiro sodon iyo koo waxay dhahaan the virus waxa waa waxa loo kala dhexaysiyo een warqadaha okay the virus kaas maxaa ku qoran maalmaha bishi okay so hadda october oo kale waxa ku dhamaatay sodon iyo koo waxa haysataa okay maxaa kale ku jiro 12 ayadan ah the virus oo ka hadlaysa bilaha 12 biloodna way kugu jiraan 3 maalmoodna way kugu jiraan maxaa kale ku jiro 25 oo ah warqadan greenka cagaarka ah okay maxaa kale ku jiro 25 ah warqada gaduuda warqada een jaalaha 25 midkii 25 gaduudka maxay u dhahanay waa hot leads waa dadka aad iyo aad ugu rajaynayaan tahay
ama inay kugu soo biiraan ama dad kale kugu xiraan waa dadka ay tahay inaad oogo ka hormariso dadka kale marka la hadlaysid okay yelowgana maxaynu ku sheegnay waa dadka oo ah een customer kaaga okay customer kaaga ah ama hadhowto isku bedela ee team member kaaga kana waxa waaye waa dadka oo caadiga ah waa regular okay bananaanka u baxday qof aan la kulantay ee qofku oo aswareysateen maxaa sameeyay hebno waxa san ka shaqeynaa wuxuu u lahay oo waa jeclaan laha anigana right dadka ku qoreysa waa halka so boxigaas waa kaasan okay marka aa qofka ko xariirka la sameeyneysin eenu dhahanay inuu san heysan waaye agenda adiga oo oran markaas diirada saareen waxa qofka ka rabtay oo saareysa in asaga baratid waxyaabaha aa weydiineysin okay oo ku ogalaanay inaad ogaato qofka baahidiisa waa afartan wax okay waxa ugu horeeya ka wareysanaysa maxaa waa families iyo waran ka waran reerki haduu ciyaalay ciyaalki ka waran right waalidku waa weyn haduu la joog hadda bay rooda ilmo kale hooyo aba ka waran marka say noo sheegtay inay hooyada abaheed ay taker gareyso rooda ay ka waran hooyo aba sayihin right so family ka wareysanay kan kala maxaa waaye occupation maxaa waaye een qofka markaas wuxuu qabto haduu arday yahay haduu shaqeysto haduu yahay qof guri joog ah waxay tahay okay ka waran maxaa kale recreation waxa qofku wuxuu jecel yahay inuu sameeyo ha dadka kala dad waxay jecel yihiin inay maanta wax kariyaan hadba kala nooc okay dad maxay jecel yihiin banaankiina aadaan okay dad waxay jecel yihiin inay kubada wadaan qofka waxa rata inay ogaatid baahidiisa okay kan ugu dambeeyna maxaa waaye money okay haye inta marka qofka ka wareysatid aad la sheekaysatid intaana ka soo dhaxbaxayso okay qofkan familygiisu yahay muxuu qabtaa muxuu jecel yahay inuu sameeyo iyo baahi intee lagu u qabaan dhaqaale okay waa afarta toobig uu ku leeyahay mar walba diirada saaraysid waana waxa dadka badankood ay ka hadlaan okay afartan wax marka qofka kala hadashid waxa kuu soo baxayso waxyaabaha baahida u qabaan markay noqoto caafimaadkooda ama markay noqoto baahida u qabaan inay sameeyaan dhaqaale qof ma aratay wiligaa taa la sheegay isku dhahay allah waa jeclaan lahaa wadankiina aado xajkiina aado laakiin dhaqaalaha igu yar isla markii waa ogaanaysa qofkaas baahida uu qabo okay maskaxdaada waxaa gashanaysaa okay fursadeena u fiican qofkan oo kale soo baahidaa ogaanaysaa okay markii aynu maalin kasta wuxuu ku leeyahay waa inaan fiirinaa boxigii okay boxigan maalin kasta waa inaynu fiirinaa marka aynu fiirino waxa noo soo baxayo yaa waay dadka ugu horeeya aan la yeelanayno kulanka ugu horeeya remember kulanka ugu horeeya kama hadlaysid alaabta iyo ganacsi waa barashadii un afarti wax unbaa focus ka saaraysaa saa qofku ogaatid baahida uu qabo so boxiga markaa fiirisid waa fiirinay hadda maanta waa khamiis okay waa khamiis 15-kii october by the way maanta 15-kii october maxaa dhaco hoos ku soo qoray intiina og hadhow taa intusi doonaa insha allah 15-kii october maanta oo kale maxaa dhaco qofa hadda ka hordhahay talaado walba iyo 15-ka bishaan ugu jeclahay okay maasha allah waa maalin aad iyo aad muhiim nagu ah okay so maanta yaa waaye dadkan u baahnaa inaan la hadlo maalin kasta waa inay ku diyaarsan yihiin hadda ana intaan soo gelin abaayo oo ayaa hore ganacsiga u yeeray waxay igu jirtay schedule-kii igu jirtay 12-ka markaa balanay waan wacayga meesha qaban hadda mar dhow igu soo celisay waxay hadda 5 daqiiqo kaliyaan hayaa biriya haddana kulankii ka dhiganay susaaka markaa soo kacay waa ogaa abaayadan maanta inaan la hadlo waay okay waa inaa ogtahay habeenka markaa sii siixanaya sii diyaarsanay schedule-kaaga okay inaad ahdo maa waa soo kacaa wixii dhaco ha dhacaan yes wixii dhacaa dhacaay laakiin adiga inta aad dadaali kartid inaad dadaashid waay okay alright halkan wuxuu ku leeyahay dadka bini'aadanka ma kala jecla waxaad u haysid ama aad tusinaysid ilaa ay ogaadaan in aad
tahay qof ayagii care gareenay daneenay iyagii shakhsinimadoodi daneenay okay kalmadda care intina Soomaali ugu taqaano and Soomaali ku fiican exactly kalmadda lagu dhaw care waa soo qori kartaan okay people do not care about what you have to show them until they feel how much you care about them okay ma kala jecla waxa doontid ilaahu jannada ma u haysin ma kala jecla illa ay ogaadaan in aad adigi tahay qof iyagii care gareenay iyagii la jecel hormar hada teamkeena dad badan markay iso duwan aad u xidhan ifraahay waxaan teamkan u soo galnay waxaan ka helnay sidaad u jeceshahay qof kasta inuu hormar gaaro maalintii qofku ogaado inaad la jeceshahay waxa adiga naftaada la jeceshahay wuu ku aaminayaa waa aaminka aradinaysa ha laakiin qofka haduu ka dareemo inaad tahay kaliya calo u shaqeysato kale de looma yaabo inuu kula shaqeeyo waa inuu ka dareemo inaad daacad u tahay hormarkaana arkay adigana kula rabaa okay qofka marka la hadlaysid weligiin dadka marka la hadlaysaan waxaad yareynaysaa adiga hadalkaaga qofkaas aad siinaysaa time-ka oo dhan okay maxaa sameynaysaa marka intuu qofka hadlayo aamusan tahay waa qoreysaa wax allaale wuxuu ku dhahay waa qoreysaa okay saadan u iloobin qof kastaa la hadashid ma ogtaa qofkaas baahidiisa noloshiisa ma ogtaa wuxuu ku sugan yahay muxuu ka shaqeeyaa ma ogtahay muxuu jecel yahay inuu sameeyo ma ogtaa qofka maadaama maalinta ma qof la hadlayna dad badan ay yihiin waa qoranaysaa okay soo qofka intuu hadlayo kuu waramayo kuu sheekeenayo okay ha waan gartay waa qoraysaa okay pointskaas aad qoratay maxay kuu taraysaa waxay kuu taraysaa markii dambe aa follow up la samaysay remember callka ugu horeeyo ganacsiga waxa iskalama hadlaysay keliya qofka ogaanaysa xaaladdu ku sugan yahay markaa dambe aa la samaynaysa follow up la samaynaysid maxay kuu ogolaanayaan wixii aad qoratay waxay kuu ogolaanayaan inaad la samaysid genuine interest genuine waxa waaye waxa daacadda ka ah okay daacadda ka ah waxayna kuu ogolaanaysaa inaad la samayso qofkii like and trust oo ah muhiimadda dhan aa maanta ka hadlayno inaad qofkii la samaysid in uu kaa helo kuna aamino soo pointskii aad dib ugu noqonaysaa abaay waxaa igu tiri inaad jeceshahay waddankii inaad aadid ha goormaa kugu dambaysay waddankii okay markaas aniga waxaan kuu hayaa fursad insha allah binlaahi kariim kuu ogolaan laheyd ha qofka wuxuu kasoo qaaday wuxuu kuu dhahay waalidkay ma arag toban sano ka hor okay maadaama aan mashquulsanahay dhaqaalihiina iska yaryahay fursaddaas waa waaye okay so intaas waxaa dhagaysanaysaa qofka baahidiisa qof kale baahidiisa maxaa waaye in ciyaalkiisa uu jaamacad ka bixiyo hadda ka hor aa idiin sheega abaay muno kaahin maaqan haddee ku jirto maalintii ugu horeysa sheekadeeda la wadaagtay ilaa hadda waa xasuustaa sheekadeeda waxay tiri abaay ciyaalkayga midna hadduu bilaabo jaamacaddii midna hadduu kusii socdaa ma dooni inay deen qaataan ganacsigaana rabo inaa uga bixiyo jaamacadda okay soo waa xasuusanaysaa qofka marka ugu horeysa wuxuu ku dhaho maadaama ay ku qoran tahay baahidiisu waa taqaanaa saahadhowti ugu noqotid muhiimadday u leedahay ganacsigan inuu kusoo biiro ama ka faa'iidaysto sidii baahidiisii ay u oodo okay hadda marka wuxuu soo dhigayaa exampleyaasi qofka loola hadlo okay asalaamu calaykum iska waraan sidee tahay oo alxamdulillah waa iska fiicanahay xoogaa way igu yar adagta inaan la hadlo qof aanan aad u oqoonin okay oo hadda ka horna aan la kulmin okay marka waxaan rabaa in aan sameeyo break the ice waxay dhahaan okay soomaali termiga break the ice lama aqaani laakiin markay qofka ma arkeen kala xishoonaysaan oo kale wax marka si aad isticmaali kartaan ku wada hadli kartaan oo furfuraayo wax isfurfuraayo oo kale waayo
waxaan rabaa inaan kula wadaago sheekadayda. Okay? Tan waxa way qofkaaga qoonin dabcan. Kii aad taqaanaysa asma dhahaysid. Haddaa iska baray ma dhahaysid. Okay? Wuxuu ku leeyahay adiga markaa la wadaagtid, markay noqoto family-gaaga, u sheekaysid, qofkii wuxuu dareemayaa asagana comfortable. Comfortable waxa waaye wixii markay qofku u fudud yihiin oo kale. Oo qofkaanba sheekadiisa uu ii sheego family-giisa ah, anigana waa u sheegi karaa. Haddii laakiin adigaad u sheegin family-gaaga, hadda waa aragteen markaa sheekeynayno sharxeyna ganacsiga. Qof kastoo sharxay muxuu ka bilaabaa sheekadiisa. Hadhowti in allaale inta ku jirto haddii loo sheekadaad ii sheeg waa u fududaanayn. Because qofkaan buu suka sheegay, bil-aadanka waa saas. Adiga marka hore wax la wadaag qofkii. Haa, wax la wadaag. Maxaad tahay adiga? Okay? Sidoo kale wuxuu ku leeyahay marka qofka la wadaagtay sheekadaada family-gaaga ah, waxaad raacsiinaysaa haddii aad tahay xaas, haddii aad qof qabtid, haddii aad tahay single. Okay? Dabcan aniga weligay qofna uma sheegayo xaaladaydaas meesha ku sugana, laakiin maxaa dadku u sheegaa inaa hooyaday macaan la degana, inaa family-gayga la deganay. So qof kastuu dareemi karaa. Qasama inaad tiraahdo, haa, waxaan ahay, maxay dhahaan kelmadda, garoobna ma ahee markuu qofka single yahay Soomaali. Okay? Ma ayna u sheegta waxasi. Laakiin marka iska sheegtid sheekadaada. Okay? Sheekadaada marka iska sheegtid, qofku iska dareemi karaa. Okay? Walaashay la jooga, family-gay la jooga, ama hooyo ciyaalkaas lahaan leeyahay. Right? Wow, chaadka wax badan soo qoreysaan. Kelmadiina way is xusaana u maleynaan. Okay? Okay? Hadhow tan ka hadli doona wixii su'aala, masha Allah. Iska abulo, yes, jazakallah khayr. Kelmadaas raadinay garow way kusoo booday. Iska bulaanahay. Ha, ma aha qasab inaad qof saas ku dhahdid. Haddaa comfortable ku tahay waa ku dhihi kartaa. Okay? Laakiin qofku wuxuu ka dareemi karaa marka family-gaaga u sheegtay xaaladaada. Qofka aad umska isticmaalo uu garan karaa waxa ku sugan tahay. Okay? Okay. Maxaa kale? Tani marka waxay ku ogolaanaysaa Masha Allah, asbuuc hore ka hadalay. Dadka qaar kood hadda aniga hadda wiil u diro fariin aad walaalo Facebook un baas ka arka, laakiin isma dhaqaano, waxa jeclaan lahaa inaan isbaranno, waxa laga yaabaa inuu wax kale u qaato. Anigana waxa u jeeda sida qofkan ganacsi ugu soo jiido. Waxay u fiican tahay ku leeyahay inaad u sheegto qofka inaad tahay qof xaas oo ciyaal haysto, waxay oo ku ogolaanaysaa in qofkaas uusan confusion qaadan oo sidoo midan maxay kale maxay iga rabtaa talo. Okay? So way fiican tahay. Adeer wixii ku tahay protection. Okay? Inaad qofka u sheegto inaad dan kale kalihiin. Okay? Ma jiri kartaa qof ku dhahaya wali haddaa taa hooyo ciyaal haysto haddana boos ma ka banaan yahay? Yes. Ah. Soomaali wax kasta la ka arkaa. Laakiin adiga waxay ku tahay buddig Sooma ee camal ay ku tahay xoogaa. Okay? Waa u sheegi kartaa. Su'aal markaad weydiisid qofka. It's time to shut up and listen. Okay? Afkaaga waa isku qabanaysaa markaa qofka su'aal weydiisid. Khalas. Okay? Buu iyo qalinkaa haysanaysaa waa qoreysaa wax kasta qofkaas ku jawaabo. Markuu jawaabta dhameeyo, su'aal kale weydiinaysa. Ma dhahaysa, haa, anigana. Ma ka soo dhexgalaysa qofka. Because adiga waa hore isku sheegtay, right? Waa isku sheegtay. Sheekada adaa bilaabaya. Hadda tiimka markay igu dhahaan, qofaa raba inaan soo gelino, kaalay la hadal, usually waxaan ku bilaabaa sheekadayda. Hadda ayaan dhawayd walaalkeen Ciise ma aqaan duu ku jiro. Qofu igu soo xiray, waxaan ku bilaabaa sheekadayda. Sidii qofkaas aan ula sameeyo, like and trust. Because yaa waa Ifrah, qofkaan ma yaqaano. Inaa isbaro, inaa qofki soo jiito. Hadhowd qofka muxuu sameeyey asagana wuu isfurfuray. So waa aamusaysaa marka qofka su'aal weydiisay. Adigana walaalay ama baayo is wax isaga ka sheeg. Shib baa leedahay. Ha ka soo dhexgelin sheekaday. Okay? Waxyaabaha marka la wadaagayso kale maxaa ka mid ah? Aniga waxaan ku dhashay halkaas iyo halkaa. Okay? Qofkan hadda wuxuu soo qaatay inuu yahay divorced, inuu yahay qof garoob. Okay, qof la furay ama qof la furay. Okay, 35 sano inuu jiro. Inuu degan yahay New York. 7 sano New York deganaa. Ilaa iyo 5 sano ka hor maahine. Okay, waxa haystaa walaalkay, qof walaalkay ah oo aniga iga weyn iyo walaashay oo iga yar.
okay waxay haysta laba waalid oo aad iyo aad u fiican okay waxa kale oo haysta laba ciyaal todoba jir iyo sagaal jir adigana ka waran family ma haysataa ciyaal ma haysataa afka qabsanayn okay waa dhageysan qofku wuxuu ku jawaabo marka qofku isku sheegtid asagana obbil uu ku yahay inuu ku sheego okay haddana adiga ku noqonayo aniga shakhsiyan waxyaabaha aad iyo aad iigu adag waxa waaye in aan I have a very hard time with seeing my parents who are 70 and 80 today, who have always been everything to me, and noticing how their body's playing. Yes. So ofkan wuxuu had ka hadlaysa aniga shakhsiyan waxa leedahay aad iyo aad ee ii dhibta waalidkay oo weyn todoba jir ah oo kor xanuun haysto hadda anigoo kale hooyo markaan arko oo sida ilmihii guurguuranayso kan salaad ku tukanayso dabcan way dhibi jirtay right ama dhiikar waalidkayo dhiikar qaba ama cholesterol qaba ama dhabar xanuun qabo ha waa iska dareemi kartaa waalid waaweyn ha adigana ka waran familygaa ka waran qof kastoo familygaa horta ma caafimaad qabaa okay waa qofkiiyaa tartiib waa soo xiragelinuusaa dadka badankood maxay ku leeyihin ani markaan sheekadeeda ka hadlayo inta qof oo dhahdo wallaahi anigana waa saas ama anigaa saas ah oo salaada tukanla sida hooyada ama waalidkaya saasa habeertaya saasa eedadaya saasa okay marka hadda abaysansan ka hadlayso kale gaas inay qabtay inta qof dhahaysa xisaab ma laha anigana wallaahi gaaskaasan qaba ama hebel iyo hebel aan qabo soo sheekadaada waxay muhiim u tahay waa saas waa dadkii aad ku soo jiidanaysa okay markay noqoto faamiliga iyo caafimaadka maxaa leedahay markii aad labadaas soo ogaatid qofkii faamiligiisii iyo baahida caafimaadka uu qabo okay maxaa samaynaysaa waxaa rataa inaad ogaatid waxaa leedahay ma jeclaan lahayd waxyaabihii ay la wadaagtayd xalkoodii ha inaad xal u heshid ma jeclaan lahayd okay Okay, wait, at this point, the other side may reveal that he or she, others close to him, suffer pain or some form of illness and will be happy to find us. However, this is the time to listen. Okay, so marka qofku waxa isku sheegaa baahidiisa wili ma siinaysa xalkii ku leeyahay. Wili xalkii ma siinaysid, hadba su'aala waydiinay, hadba information, hadba wax. Qofkii aa wixii ka aruurinaysa. Okay? Because waxa rabtaa qofki inuu ka dareemo inay ka tahay daacad inaa asaga wax ka ogaatid asaga iyo faamiligiisa dadka waxay ka jecelyihin male faamiligood inaad ka wareysatid weligiin ma aragteen waagii beri gobolki dhaco way jeclaan lahaayeen siiba dadka ciyaalka yariiska haysto ilmahaas maalintuu saanta qaaday maalintuu banaan ku soo cayaaray waalidka waxay la tahay wax weyn so way jecel yihiin dadka okay way jecel yihiin noodka marka qaadanaysa noodkaas waxay ku ogolaanaysaa hadhowti kulanka dambe in aad soo saartid waxaas qofka ka hadlay baahidiis qofku waxa laga yaabaa inuu iloobo markaas hadhowta xasuusinaysa ayaanta waxay ku tirsaa saas ha okay su'aalaha markay noqoto qofkii inaad ogaatid professionkiisa wuxuu qabto qofka okay haddaa rati inaad ogaatid waxaa leedahay example ku isticmaal maxaa waa aniga waxaan ahaan jiray graphic designer dadka ma arkino waxyaabaha ama dharka ama design gareeyo flyeryaasha iyo waxaas aan ahaan jiray aniga okay shan sanaan ahaa inta aanan baranin waxaasi waxaan ahaan jiray journalist okay waxaas samayn jiray ma ku weydiin kara adiga waxa samaysid qofka ha weydiinin adigoona marka hore isku sheegin sheekadeeda ani maxaa ku jirto 10 sano inaan dowladda kanada u shaqaynayo right anoo taa sheegin dadka ma weydiin kara adiga maxaa qabataa oo adiga maxaa qabataa adiga unbay kugu soo noqonaysaa so waa inaad marka hore adiga soo sheegtaa okay are you self-employed or employed at a company waxaa tahay qof iski u shaqaysta mise meel baa ka shaqaysa okay dabcan qofka uu daldalmaayo asagana kusa adaa isku sheegay okay markay noqoto
and oh we will see sota. Okay. Let the other party share with you his or her profession. Okay? So qofku ogolo inuu ku sheego sheekadiisa asaga marka hore. Okay? Marka waxa ugu dari karta qofku ku leeyahay inaad network marketing ku jirtid. Ha waxa saqafta ama gurigaan jooga laakiin network marketing waa sameeyaa. Okay? Wa ugu dari karta hada doontid laakiin waxa ku leeyahay waqtiga badanka weyn aad galisaa qofka inaad dhageysatid. Welina halki habsiinin. Wili halki habsiinin. Wili isbarasho ku jirtaa. Hal la soo boodin. Okay? Quad in al qofki daacad u wareysanaysid. Okay? Wanna in a note ki qaadanaysid. Okay? Marka ay noqoto hobbies waxyaabaha qofka jecel yahay inuu sameeyo, maxaa leedahay? Adiga waqti ma u haysato horta inaad sameysid waxyaabaha hobbieska ama socod banaanka ha noqoto ama kubad qofka soo ciyaara ha noqoto. Waxay doonto qof kasta ama mar qaarkood ana waxa jirta jimcaha mar qaarkood markay maskaxdeeda buuxsanto filan hindiya ku tuulta. Right? Qofki inaa ogaato muxuu jecel yahay inuu sameeyo. Filmaan sidee u daawadaa? Okay? Dad waxay jecel yihiin riwaayad inay daawadaan. Waxay doonto qofki inaa ogaatid in shakhsiyan wuxuu jecel yahay inuu sameeyo. Okay? ما حاجة عشا إنا سميسيد. أنا شخصياً ما حان سميا me I dive occasionally. ها بايغان ودا وان دايف غريا دايفين وحا ودا سويمين كي وحا سميا right? ويكاني وحا سميا سعودان آدا حاسكي عيال كي سعودان أوليغا okay. نوركي أسبوع با وحان آنا كامبي okay. أديغانا ها أديغانا ما حان سميسا ما حان فورفان أسميسا okay. marka ay noqoto su'aalaha ah lacagta qofka baahidu lacagta u qabo okay waxa leedahay aniga shakhsiyan waligaa waxaan jeclaa inaan soo helo in fursad aan ka sameyn karo dhaqaale aanan ahayn waxa hadda heesto okay adigana ma jeclaan lahayd fursad aad ka sameeyso dhaqaale hadda maanta aadan heenin okay mujeeda qofki safi aan u soo xiragelinaysa مجعلان لها تاز وحا اوغاليسا قفكني هادي او غنعسي او ديار او لحان لها اما هادي او قفكاس ما عاميش هادا نغن دونا اوغاليسا قفكسا لها هادا اللو ما نغن ايو ان بزنس بانر ما نرمنا هادي رمت للربنا قفكسا مرهم لينو صوغل واي قفكسا لوغ متل اغن غنعسيغان تاسي مسكا حدا اينو غشنو داد آن اناغ اادياد او جعلن لها اينو صوغلان بكوز وحان اوغنها اينو كفا اينو سنكران لكن لوغو تلغن لاجرت So, su'aasha waxa weydiinaysa qofka daneenaya fursad ganacsi qofka kale ma jeclaan lahayd aniga shakhsiyan markasta waxaan raadiyaa fursad aan dhaqaale ku sameeyo adigana ka waran waligaa ma jeclaan lahayd ama doonto fursad dhaqaale ah hadii aad kala dooran lahayd okay hadaad kala dooran lahayd inaad sameysid wax oo ah leisure waxa relax iska ah waxa hadda idinahay film hindi waxa si right wuxuu qofka jecel yahay inuu sameeyo iyo haday noqoto dhaqaale ama labadooda ka dooran lahayd labadooda inay isku wadid ama mid kood inay haysato ka dooran lahayd again waxa ogaanaysa qofka si baahida uu qabo inta laagta okay intaas ma soo ogaatay qofkii sheekada ma soo ogaatay qofkii misku si qalbi furan isku la hadashay hadda waxa way shaqadaadii inaad soo xirtid koolki sidii aad qofka ugu sameysay appointment oo koolka dambe okay maxaa leedahay wallahi waa jeclaan lahaa waqtiga inaan si wadano okay inuu koolkeena intaan ka dheeraado sababta ay tahay aad iyo aad inuu ugu baxday shaah iyo sheeko fiican baan haysanay okay aad baan uga helay inaynu maanta wada sheekaysano وحتى قف interesting okay قف وحتى هاي يعني أو يعني جعلنا لها إنا مور وحكة أجاده okay ساسو إيه تهاي وحيا وبدنا إياه له okay وحيا وبدنا إياه له مرك وح جعلنا لها إنا كلن كلا قف صنو أجعلنا لها هدي أد أجش هاي مرة وبقفك وحكة قالا نيسا فصح هذا أبايا أنا ما أنت مرك يجلس وده هذا وحير أبايا هذا شن ده غير هنا بري وقت جاسي وقت جاس مسمين كرتان schedule again waa gashad haddu ilaahay inuu tumoro
ayada weydiinay qofka wanaag ka qaadata markasta een fasax iska ma wici kartid maalinta rabtid okay maxay kula tahay hadii aan u qabsano kulan kale birri ama maalinta ku xigto weligeen weligeen qofka wax badan ha u dhaxeysiin kulanki why qofka bilaadanka oo dadka bilaadanka waxa ku shaqeeyaan lagu leeyahay boqolkiiba sideetar ama sagaashan emotion okay weligaa ma qasho qofkaas waxa qaaday een xamaasad yes xamaasad baynu ku shaqeynaa xamaasada markaan saaran hadii door cishe ka soo wareegato waxa laga yaabaa inay xamaasada ka baxday soo sida ugu dhaqsaha badan hadda again abaayadan oo kale ma rabin inaan dhaho asbuuca dambe no hadday xamaasad haysaa isla markii biraha u qabta okay inta qofka wali xiisaha ku jirto aan laga gaarsiiyaa okay birri ama birri dan baa leedahay ma qabsan karnaa maalin kale hadoon doonin okay ma qabsan karnaa kulankaas waxaan jeclaan lahaa midkan buddigiya kasii dhiganaysaa right hormarkiya kasii dhiganaysaa waxaan jeclaan lahaa inaan kula wadaago information oo ku saabsan alaab caafimaadkaaga u fiican okay wax konton sano ka hor la soo ogaaday inay tahay wax caafimaad ah wax aan rajaynayo inay ku caawiyaan example kan wuxuu yiri aabaha hadda anoo kale hooyadaayo kale right haye bri waqtiga ku fiican aniga todobada iska jirka markaa fiiriyay todobada ay fiican dabadu ku fiican tahay haddaad qofka waqti siina oo tiraada bri wuxuu ku leeyahay ha bri ha waa jimcan wallahi fasax iska ah isoo wac laakiin saacad maad la qaban maxaa dhacaya biri oo dhan waxaa la yaabaa shan goorna uceysid ama lagu dhahay qofkii mashuul ku jiraa salaada tukanaya waxba cunaya right even though tomorrow dhahdeen waqtigee tomorrow waa muhiim so adaa dhahay qofka todobada see kuu tahay laba iyo tobanka see kuu tahay koo iyo tobanka see kuu tahay adaa waqti qabanaya waxa rataa uu qofki inuu ku dhaho ama ha ama waqtigaas ima fiicna haye waqtigee kuu fiican taleefon kama dhigaysa ilaayo saacad aad isku raacdaan okay haddii kan meesha waxaa ka dhacay phone tag maanta loo soo waceysaan okay taasi waxa waaye qofkii markaa su'aalaha weydiisa aad ogaatid baahidooda inay tahay caafimaad uu qofkani baahi u qabin ganacsi uu sadan u lahayn remember dadka labay u kala baxaan walacaa dadka waxaa badan baahida u qabo caafimaadka ama alaabta ama isqurxinta aa badan inta u baahida u qabta ganacsiga okay so qofka ogaatay inuu baahidiisa ahayd alaabta waxaa ku soo xiraysaa waxaan hayaa alaab aan rajaynayo in ay ku caawin doonto oo caafimaadka u fiican maadaama ii sheegtay hebel iyo hebel inuu jiray ama adiga aad jirinta baahidaas aa qabtid aan ku sheegi doonaa uma soo bandhigayso weli qofkii dhagaha taagaya aan biri la kulmaysaa insha allah wax badanaa idiin sheegay sheekadayda habarsi arrimahay ganacsiga ii soo bandhigtay maxay igu dhahday goormaa firaaqo leedaa ka wada hadalno 1300 ka badan ganacsiga saasuu ku soo gaaray goormaa firaaqo leedahay tiraha baryar aan wada fariisano okay waxani waa system waa muhiim inaad isticmaashid hayse xariifinin hayseni qofkii wax dhan u sheegaya wayna hagaagayaan systemkii habarsaha raacda kulligan wanaan raacnaa okay all right qofka aan marka laakiin ogaato baahidiisa inay tahay ganacsi maxaa leedahay waxaa jeclaan lahaa inaan kula soo bandhigo business platform aad iyo aad u fiican oo aniga hadda aan ku jiray dhowr bilood dhowr asbuuc dhowr sano intaa ku jirta ganacsiga ku xiran tahay okay waxaana aad iyo aad u rajaynaya inaad ka heli doonto sa aniga uga helay marka ganacsiga sharxeyno oo dadka soo dhaweyneyno okay waxyaabaha dhaho maxaa waaye in allaale inta martida ah waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa maanta inaad la dhici doontaan waxaan ka hadleyno oo leen qofka u sii diyaarinaysa maskaxdani subxaanallah waxaad gelisid way sii qaadane qofkii oo leen wuxuu aaminaa inuu ka heli doono because adaa yiri soo horraca uga dhigaysaa waxaan rabaa inaan kuu soo bandhigo ganacsi aniga intaas aan ku jiray aad rajaynaya inaad adigana aad iyo aad ula dhici doontid okay birri hadduu ilaahay idmo todobada available ma tahay ama shanta ama laba iyo tobanka waxay tahay waqtiga adiga markaas ugu horreeya oo firaaqada ugu horreyso hadduu qofka markaas waqtigaas uuna haynin waa inaa waqti kale adiga iska soo goysa adaa dan la ilayna
فراغاده كوغو سو هريسا لغا بلابا كوي تماك سوحني ما كوارم هكا بلابا كان اوغو دنبايو سا قفك ديب اوغو سو علين كان اوغو هري فراغاده اوغو هريسا لغا بلابا سا اوغا تقفكي هدو كاس ديدو نو برالام كان كالي كان كالي كان كالي إلا ايو وقتي آنغو انسطان اوكي So, so as you have a Kofka, CD, some more half year and loss of Bandiga Marco or Alaptan, even no, Miss Ganaxiga. We will Kule and Ilko and Kuratalia, Mark Ugores in a dira the Santit, Alapt. Okay, business Kadira the Alasar and Marco Ugores. Why? Marke Kofka is the Malan Alapt. Had Ayo, where Jalan I am. Seeing Ugna Alaptan while Tayale. Not Kabalo Komaka is the Malan, where he will at the I am. Okay, Mahakale. Or task a simahinson in Rofki la cagado trust a calzoni. Rofka into some waha istemal in Usen Amisenin, Yamarco istemalo, wah badana, wah badana, wahafi, and of Kamarco istemalo, ugado, calzoni. Malinti aniga and any hoy de firine, a agnafaide, illa iamanta, of casto no, you could no homacalajani. Aminka already one garden. So that's why Rofka muhim utahi. إنا مركو ركوب ستيب وحاجد آمين كي مركو قادم حاد عايم وفي وقوصو نغونا وكي وكو ليه هاي آني غانا سي أوغانا سيدا وحان سيدي آني غانا دقال أوغا سمية سيدا دو كلي because already ألافتي وو آمين سيه تاس وي كاهرت so ديرا دو حساري سايو كو ليه مركو هوري ألافتي نو قدنو okay سيدي بوكسي غان لولو شقيا okay بوكسي غان سيدا لولو شقيا وحاواي call customer ka qofkii wacday maanta aw wareysatid waxa soo nisa soo martaan maxaa sameeyneysa wixii dhan aad ka qortay oo dhan qofkii ba waxaad sameeyneysa een green markuu yahay dadka aan ku qortay kaarkan green ka waxay ka dhigan tahay inaad qofka la sameeysid wili xariirki aha like and trust okay is barashadi iyo is jeclaashadi ina la sameeysid okay kaarki gudunaana muxuu yahay ina qofkii isla markii sida ugu dhaqsax badan u soo bandhigtid ganacsigi ama alaabtan iibineynay okay and kaarka warqada aan yellowga ah jaalaha maxay ka dhigan tahay waa VIP dadka macaamiisheena ah iyo dadka customerkeena ah and VIP partner dadka nagu soo biira iyo dadka customerkeena ah warqada jaalaha lagu dhigaa okay so again u kala dhigay actually shandiga ka hartay live key so let me see inta ka hartay waxa u badan tahay recording ka waa joojin ya wax yar aan hore kama gaarsiin kan marba inaan ku degdego so markii laga gaaray 3 live kan daawaneena recording ka waa no joojin hadoo tiyan dib u soo en u soo noqoneena kus marba inaad dejiyo waa muhiim okay so warqada green card ka okay green card ka actually inta bilaabin facebook iga si galaya because waqti qaatan usually Okay, so waxa leeyahay pause. Okay.